kusimaha wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya ahna wasiirka dawladda wasaaradda Dr. Maryan Maxamed Xuseen ayaa maanta xariga ka jirtay qaybta gaarka ah ee haweenka isbitaalka hooyadii dhalaanka ee Banaadir taas oo dabeeli doonta baahiyo badan munaasabada xarig jirka qaybta gaarka ah ee haweenka ee isbitaal Banaadir ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimiyaasha isbitaalada Martini Digfeer Madina iyo gudoomiye ku xigeenka ururka dhaqaatiirta Soomaaliyeed xubnaha ka socday WHO ganacsato iyo bulshada rayidka agaasimaha isbitaalka hooyadii dhalaanka ee Banaadir Dr. Fartuun Shariif Maxamed ayaa ugu horeen sharaxday muhiimadda ay u hirgeliyeen qaybta VIP-da ee gaarka u ah haweenka runtii maanta maalin aad noogu farax badan waaye hooyooyinka Soomaaliyeed oo isbitaalka Banaadir adeeg u soo doontay waxay mar walba naga cusan jireen inaan u sameeyno qayb VIP ah oo qaybaha kala duwan ka duwan adeegyada ka heli karaan adeeg kala duwan maadaama isbitaalku u leeyahay ilaa 5 qaybood oo qaybta maternity-ga hadba qayb ay u tagaayeen adeeg qaybtan VIP-da waxay dheertahay qaybaha kale inay leedahay dhamaan adeegyadii haday ahaan lahayd la kulanka dhaqtarka la talinta antenatal care-ka hooyada hadii ay fool tahay inay ka heli karto adeegii dhalmada sidoo kale bukaan jiifkii ay ka heli kartid qolal VIP ah oo qaboojiyahooda leh oo musqushahooda leh sidoo kale leh bukaan la joogana loo diyaariyey sariir ama maxay heetood kuraasti uu ku fariisan lahaa uu ku dareemi lahaa mashquulka iyo shiftiga uu qofka bukaanka uu ku caawinayo runtii sidoo kale soo jeedinta bukaanada iyo agaasimeyaasha saaxiibada ah waxay dhowr jeer igula taliyeen inaan u sameyno bukaanada qayb VIP ah anigoo baahiyaha iska jawaabeyna waxaan iskaashi sameynay iyo isku tashi isbitaalka waxaan la kaashanay saaxiibadan kala duwan alxamdulillah maanta 12 September 2024 waxaa noo suurta gashay in isbitaalka ugu yaraan aan sidii barisamaadkii wasiiradeedana ay ii sheegtay in madaxweynihii hore Siyaad Barre xaasaskiisa wasiiradii hore xilwaanadii hore ay ku dhasheen kuna dhaleen ay ku dhali jireen si aan u soo celino sharafka isbitaalka Banaadir iyo karaamadiisa oo runtii dhammaan dadka garbahayga taagan isagaasimeyaasha ka mid yihiin dadkii ku dhashay oo aan aniga ka mid ahay sidoo kale in ay kaliya dadka masaakiinta ahna isbitaalka uu garab iyo gaashaan u yahay sidoo kalena dadka madaxda ahna ay ku dhali karaan ay noo imaan karaan maadaama isbitaalka uu yahay isbitaal facweyn waxaa sidoo kale dad badan mar walba naga codsadeen isbitaalka shahaadadiisa inaan u sameyno ayagoon isbitaalka ku dhalan waxaan rabnaa taas inaan meesha ka saarno oo adeegii uu diyaar yahay ayna heli karaan shahaada sharafkii oo dhalashada iyo adeegii oo isla socda ugu dambeyn kusimaha wasiirka ahna wasiir dawladda wasaaradda caafimaadka Dr. Maryan Maxamed Xuseen ayaa kormeer ku sameeyay qaybta VIP-da oo si qurux badan loo qalabeeyay taas oo lagu talagalay haweenka maanta waxaan ku faraxsanahay in sidii aan ku celinayno oo ahaan jiray ATS-ka waxaan rabnaa maanta garabkeeda aan taaganahay marqaati aan ka nahay shalayna waa ogeyn daraadna waa ogeyn maantana waa ognahay fartuun waxaan leenahay waa mahadsantahay hor u soco dataarasada way dadaashay garbaheeda aan taaganahay waxaan rabnaa inaan u qaraamno hooyada iyo dhallaanka inaan u noqono muxuu ahaa champion inaan u noqono aan rabnaa hadduu ilaahay yiraahdo waxaan rabnaa hooyada waa umraacaysa dhibaata ku dhacdo meelo fogfog oo aan loo heli karin baabuur iyo dhibaa muxuu ahaa aan la gaari karin ayaan maxay jiraan waxaan rabnaa waxaasoo dhan inaan kofargareyno inaan sida ay tahay aan ugu tagno rural area aan tagno hooyada aan u qaraano oo aan u shaqeyno aan ku keeno haddii dhibaato ka jirto aan si isbitaalka ku soo gaarsiin lahayn inaan ka shaqeyno Xabiib Axmed Cali warbaahinta qaranka Muqdisho